waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Axmed Xasan Ibraahim. Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta waxgaradka iyo aqoonyahannada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay kaga hadleen dagaal beledka ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dagaalkaas oo ay ku dhinteen dad walaala ah, waxaana siyaasiyiintan iyo ganacsatada ay direen baaq nabadeed oo ku aadan in dagaalka ay joojiyaan dadka walaalaha ee colaadda ka wada qaybo ka mid ah gobolka Sool. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel, madaxweynihii hore ee Khaatumo oo ka mid ah siyaasiyiinta baaqa diray, ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen dhalinyaro walaalaha isla markaana aysan macquul ahayn xilligan in dadkan walaalaha ah ay dagaalka ka sii wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Munaasabadda tan oo aanu isugu nimi beelaha walaalaha ah ee Sool koonfurteeda degan ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, tacsiintii dhimatay in aanu u tacsiyeynayno Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhooyo caafimaad degdega siiyo, inta noolna aanu ugu baaqno waxay ahaytay inay caqligu soo dego. Maanta uma baahna inaynu hadibidkeeda leeyahay xabad iyo dagaal iyo maxay ahaytay in aynu caruurteenna ku layno muxuu ahaa hadibidkeeda leeyahay waxaan jirin oo aan micno lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah ka tirsan beelweynta maxay ahaytay dee la ku samagol yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta odayaasheeda ka mid ah qayb xamar joogta ah, in dagaalka iyo colaadda lasoo afjaro, in nabadda la qaato, in maxay ahaytay inta nool intii dhimatay Allahu naxariista inta nool loo taliyo. Cali Sabarey, madaxweynihii hore SSC, ayaa sheegay in loo baahan yahay in isxilqaan ku aadan in guud ahaanba la joojiyo colaadda isla markaana lagu beddelo nabad, waxaana uu tilmaamay in dadka dagaalamaya ay ogolaadaan in laga taliyo wixii dhacay. Maantana taladu marba meesha maraysa laga qabtaa. Haddii Ilaahay idma waa la idin talinaya, waa tashan weydeen Soomaalina way isu imanaysaa. Intaa ka horeysa Allah in kala badbaadiyo wixii dhacay waa dhaceenay, wixii dambana waa la isugu iman doonaa. Caqligu ma aha inaad mid ilaadeerkaayo oo Islaam oo agtaada inaad khaarijiso oo aakhiro u dirto, taladu saa kuma fiicna. Insha allah waxaa idin rajeynaynaa in Ilaahay caqliga inuu soo celiyo biidni illaahi tacaala, na waa la isu imanayaa. Waana tashanaynaa inta ka horeysa bini aadamku hadduu talada qaadan waayo oo nasteexada qaadan waayo cadaab un buu huranyahay. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda gobolladaas ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, isla markaana baaqa nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya gobolka Sool. Ajashan horta maalinta timaado in cilmays faidaa jaa ajaluha laa yastaqdimu saacatan walaa yastaqdimu, lamana horumarinayo lamana taakhirinayo. Intan dhimatay ee hadda inaga dhimatay inay saa u dhintaan Ilaahay xaggiisa ka ahaata, waa qornay inay dhintaan. In dambe haddaynu damacnay inaan ka reebnayna kama reebi karno, in kale haddaan damacnay inaan ku dalino kuma dali karno. Awoodda Ilaah baa iska leh. Ilaah waxaan ka baryaynaa marka inuusan intaan in kale noogu celin, ee intaan nooga dhigaala nooga dhigo. Waayo ajashu markay dhimanayso ee dhammaanayso, ninna lagala tashan maayo. Meeshay ku dhammaanaysa nin lagala tashan maayo. Waxaan lahaa marka dadka walaalaha ehelka labada beelooda walaalaha dhibaatadu dhex martay, waa caqli xumo in dhibaato ay dhex marto. Cabdillaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar oo ah siyaasi isla markaana musharax madaxweynaha Puntland ayaa si qiiro leh uga hadlay dagaalka sukeeye ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wax kasta oo ay kalifayso oo nabadda la helayo aan lagu samayn karayo ayaanu qaybta u weyn ka qaadanaynaa insha allahu tacaala, iyadoon cidna looga hamranayn, iyada oo haddii idinkeeda leeyahay ay tahay oo aanu soo dhaweynayno inta wada labada reer laftoodu inay sameeyaan inta rabto, oo aanu ognahay inaan dadku wada rabin inay sameeyaan ciidan iyaga ka dhexeeyo oo labada nooca sameynayaba ay kaga hortagaan. Iimaan wanaagsan, raganimo, tolliimo, taariikh, cibaado suuban ay Ilaahayna ugu dhawaadaan. Taasaan taray garaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
أنت صداق بتنساسان وجود عيني. باقنا يا وحو كوسو هذا يا حلي وليه عن حلب وحلقة جارين دجالك كتاجن دجانك من دجبل كسول وحنا الدجال كاس أنت وسعد كنا فواي ضد فربنا أو ولا لا كنا كوبن لبذا لنا أو الدجال كده حيو. أحمد حسن إبراهيم سوم نيوز مقدشو.